Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeena Somali Youth Scholars. Haddii aad ku cusubtaa marka wada soo boqotay YouTube soo dhawaayaan ku leenahay howlan. YouTube-kan waa YouTube aan ku caawino dhalinta Soomaaliyeed oo nagu soo gudbino fursadaha ka jirmaan dunida dacaladeeda. Insha Allah maanta anigoon rabin videoga inaan ku dheeraado aanan u baahnayn, waxaan rabaa idin la wadaago oo ku saabsan Green Card Lottery-ga, qaas ahaan dhanka baasaboorka. sidaan wada ognahay waxaa jirtay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump inuu ku soo diray shuruud ahayd qofaan baasaboor haysanin inuusan xariisan karin barnaamijkan Green Card Lottery-ga, oo midaas oo dhalisay dad badan inaysan awoodin helitaan baasaboor, aysan nasiib u yeelanin inay xariistaan barnaamijkan Green Card Lottery-ga. sidaas awgeeda 2 sano dood iyo hadallo socdeen ayaa wuxuu ku soo dhamaaday hadda in la joojiyay barnaamijkan baasaboorkani in lagu xariisto Green Card Lottery, in la joojiyay batatan markaad xariisanaysid barnaamijkan baqtiya nasiibka baasaboor uma baahnaan doontid hadda ka bilaabato oo ka bilaaban doonto sanadkani bisha wuxuu bilaaban doonaa saarjana furitaanka uu in la buuxsan doono foomkaas uu bilaaban doono bisha tobnaad I think. inshallah uma baahnaan doontid wax baasaboor, waxaan u baahnaan doontaa inaad heshid sawir iyo inta kale form ka dhiban magacaaga inaad ku buuxisid, da'daada, addresskaaga iyo waxbarashada waxyaabaha aad qabatina meeshaas gelisa u baahnaan doontaa. wax baasaboor uma baahnaan doontid. hadaa u baahantay inaad xog fiican sii yeeshid sii akhrisid barnaamijkani, linkan qaybta hoose soo dhigi doonaa, meeshaas ka qaado ay ka akhriso. marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin guul wacan. micneheeda ma ahan micneheeda ma ahan barnaamijkan hadda baasaboorka la joojiyay dadka hadda xariistay kuma jiran, idinka hadda waa xariisteen soo maahan natiijo sugaysiin. dadka hadda bisha 5aad heli doon natiijooyinka dadkaas idinka kuma jirin barnaamijkan kuma jirtiin. waxaa laga hadlay future-kan mustaqbalka soo socda dadka xariisan doono ayuu barnaamijkan quseeyaa. marka idinka waajibeen idinku ahayd inaad baasaboor aad ku xariisataan. hadhowna marka waxaa waaye haddaad baasaboor shuruudii aad soo buuxinay sanadkii hore barnaamijka hore lagu moodi doono. micnaheeda saas waaye. micnaheeda maahan baasaboor haddii la joojiyay dadka oo sanadkii hore lasoo dhaafay xariistay inaysan iyagana ay saameynaysa. arrinkan adigu ma saameynayso, waxay saameyn doontaa dadka sanadaha kale soo socda xariisan doona barnaamijkan ayaa uu quseeyaa oo baasaboor shuruud la-aan ay ku noqon doontaa. marka dadka hadda xariistay baasaboor been ku qortay kuley waxaa waaye ilaahay kula garab galo, waxa kaloo lahaa ma jiro. marka sidaas ula soco insha Allah videogeena meeshaan ku ekeenana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.